mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay dood ka yeesheen xeerka hay'adda dekedaha Soomaaliland waxana xeerkaasi oo dhawaan ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliland ay xildhibaanadu doodo iyo aragtiyo kala duwan halkaas ka soo jeediyeen fadhigani maanta uu gudoominayay Ahmed Yasiin Sheekh Cali ayaa la gudoomiyay kuxigeenka koobaad ee golaha wakiilada ayaa dooda xildhibaanadu waxay u dhacday anigu waxaan eegay xeerka guud ahaan qodob ka maqan ayaan rabaa inaan soo jeediyo marka laga hadlayo dekedo anigu waxaan aaminsanahay dekeduhu inay marka hore kala yeeshaan heerar kala duwan ama category standard sida kala yeeshaan xeerkan kuma jiraan standardska ay kala yeelayaan dekeduhu iyo shaqadooda ay shaqooyinkooda waxaan ollaha lagu soo daro xeerkan inay qaab dekedaha iyo standardskooda categoriskoodii ha lagu soo daro marka hore ayaan anigu odhan lahaa marka deked la aqoonsanayo iyana aqoonsiga dekedaha ama meel cusub deked la aqoonsanayo iyana way ka maqan tahay waxaan anigu odhan lahaa ha lagu soo darayaduna habraaca ku dhawaaqista iyo aqoonsiga meel marka deked loo magacaabayo oo shuruudihii dekedaas ay ku iman lahayd ayaa muhiima iyaduna ay jiraan haddaynu meel walba oo dhagax walba reer ka dhigto deked oon dewaa xaweeyaan waa waraar kale waxaad nagu wadaa sidii tuulooyinkii iyo degmooyinkii cusbaa kale markaa waxaan aaminsanahay in la helo habraac dekedda marka la samaynayo iyo qaabkii iyo sida ku yimaneysa ay marayso baahida meel aan wadaba lahayn baa hadda dhul aan wadooyin ba lahayn baa ku jira qof waliba wuxuu gelayaa bay la tahay dee meesha uu waxka uu teeda garanayo anigu waxaan galay dhinaca financeka maaliyadda iyo accountingka qaybta accountingka ka hadlaysa iyo financeka afar qodob ayaan midba si u taabtay raaliga hada waa shan qodob qodobka shan iyo labaatanaad qodobka toddoba iyo labaatanaad qodobka sideed iyo labaatanaad qodobka soddonaad iyo qodobka koob iyo soddonaad way qodobka shan iyo labaatanaad saaxiibayaal waxaa ku qoran miisaaniyadda sannadlaha ah hadda eeg faqradiisa koowaad hay-addu waxay yeelanaysaa miisaaniyad sannadeed uu ansixiyo baarlamaanka halkaa baarlamaanku dood badan baa ka taagan waxaan yidhi qodobka aynu bedelno golaha wakiilada way qodobka toddoba iyo labaatanaad qodobka toddoba iyo labaatanaad laba faqradood buu si aynu hadhowta si aan laysu qabqabsan clarification si aynu samayno afar faqradood baan ka dhigay laba faqradood oo cusub ayaan ku soo daray sababta aan ugu soo darayna waxa weeye halkan waxaa ka maqan xisaabaadka iyo diiwaanada xisaabiyaha guud baa ku shaqo leh hadda eega meel qoraal lagagama soo hadal qaadin xisaabiyaha guud xisaabaadka iyo diiwaanada xisaabiyaha guud baa ku shaqo leh hantidhowrku waa baaris laakiin cidda loo xisaab celiyaa oo loo geeyaa waa xisaabiyaha guud waa sababta aan u sameeyey labada qodob ee cusub marka faqradda labaad ee ah hay-addu waxay siinaysaa hay-adda ay khusayso eeg waxaa laga dhigay majhuul waxaan la garanayn baa laga dhigay hay-adda ay khusayso bay siinaysaa waxaan ka dhigay toos baan u carifay hay-addu waxay siinaysaa xafiiska xisaabiyaha guud xisaab celinta xisaabaadka iyo xoogaha kale maalmaha soo socdo ayaa la filayaa inay dooda xildhibaanadu ay sii socoto iyadoo kadibna cod gacantaaga loo qaadi doono xeerkaasi ansixiisa iyo in kale oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees tayo waa telesom ma ogtahay inay somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu talagashay waxaa ka mid a abaalmarinahaas dahab microwaveyo tvyo iyo moobilo dhammaan shirkadda samsung ah account lacagi ku jirto
oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 111